بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم الفاسق بنبأ فتبينوا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طمان موادنين ترير جبوتي ميل كستوت ككالي جوكتان الدون كدعال ديسة الرولي عان النوق ويليا قبضبا وايدي صوت السلام يا إلهي سبحانه وتعالى وحنوي جيني انت بكتا نغاميتك اه انت انقنا هاي انت انقين با انو لهاي عافيو انت قيريوتي نغاميتك اه انقنا هاي انت انقين بي لهون حريستو انت دبناها انقنا هاي انت انقين با ادبتا كسوغن ادبتا لوها يتعديق كجرتا dalka jamhuuriyadda jabuuti dhex joogta waxaan leenahay ilaahay nasir degdeg iyo faraj ha siiyo isaga naasira oo qaadira inta ka bacdi waxaan doonayay walaalayaal inaan dhegtiina isiisaan waxaan rabay inaan idin ka digo waxaa jira dad uu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fashiliyey uu dibadda uu soo dhigay in ay ahayn sida ay noo sheegayaan inay yihiin shaadirlayaal inay yihiin kuwa sirdoonku uu codkooga iyo xogta uu soo dhex marsado kuwaasoo watay ajondayo ajondayo shakhsi ahaaneed oo anteri personeel watay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inoo fashiliyey oo inoo cadeeyey kolka waxaan rabaa inaanu ka digtoonaano inaanu dhegta siino kuwaas inaanu waqhtigeyna ku lumino waxay naga dhaadhiciyeen ugu dambeyn in uu taliskii la riday inuu taliskii uu dhacay inuu isbeddel imid bay nooga dhigeen maadaama oo nin qura oo iyaga ka mid ah amba laba nin oo iyaga ka mid ah oo daalimu gargaarleh oo gacmo ku dhigalayaala ay mataqaanaa dhexdoodii iskaga takhaluseen ay gasaareen ay mataqaanaa saylada ay soo dhigeen annaka haba yaraatee kuwaasi danta shacabka iyo dhibta ay ku hayeen darteed looma qabane dan iyaga u gaar ah xulufadan ku sharikowday in ay dulmi iyo tacaddi ku hayaan shacabka reer Jabuuti ee dalalka ah gaar ahaan kolka annaka maxay isbeddelkaasi uu inoo keenay faa'iido amba dhacdadaasi maxay inoo keentay waxaaba yaraatay dhibaatada aad ku jirtaan iyo silicada ku jirtaan iyo xaaladan cakiran aad ku jirtaan waxba kama bedelayso waxay ku kordhinayso mooyaan kolka kuwaas xaqu dirarka isku sheegaya ee mataqaana shaadirlayaasha ah waxay mataqaana ku dadaalayaan in ay ajondaag uga marsadaan ay dad gaara ay riyadaan anagu waxaan leenahay taliska dhammaantii ee rooli caanunuug iyo wixii u gargaaraba waynoo cadowbay u yihiin dalka waana sharciga lala tigsan doonaa waana la wada xisaabin doonaa walow kaana ha noqdo adeerkay aabbahay walaalkay abtigay seedigay walaaxaaga kay doontaba ha noqoto gebigoodaba si wada dhan yihiin ma laha ku fiican iyo ku xun taliska waxaa u shaqeeyey waxa u gargaaraba way wada xun yihiin dhammaantood waa damiirlaawayaal khinziiriin ah oo wada andikaape montaal ah oo calooshooda la shaqaysanaya waxaan sida u leeyahay waxa weeye qofka aan naxariis ku lahayn ee adiga tacadigaaga iyo dhibaatadaada iyo miseerkaaga ku faraxsan oo ku lacageeyey oo ka lacageeya ujeeda oo horumar iyo wax walba ka gaaray oo ubadkiisii iyo dadkiisii ka badbaadiyey laakiinse adigaaga takhalusaya dhibaatada iyo dhibanaha aad tahay ku raaxaysanaya annaka naxariisnoo ma taalo cadowbuu noo yahay walow kaana hadduu noqdana uulil qurba kuwa noo dhow hadday yihiinna ilaahay qur-aankiisu wuxuu noogu sheegay kuwa ilaahay rumeeyey nebiga rumeeyey malaa'igta rumeeyey nebi ambiyada rumeeyey malaa'igtoo dhan wada rumeeyey kutubtii hore wada rumeeyey iyo maalinta maxaan ku rahdaa qiyaame iyo qadarka kheyrka iyo sharka rumeeyow haddii uu idin imaado mid faasiq ah mid faasiqa ama mid faasiqad ah uu war idin keeno uu xog idin keeno fatabayanu iska hubiya iska baariya iska baara analiseeya ha degdegina ha rumaysanina farxadda ka dhacaysa dadkii caloosha xumaanta gaarka ahaysi ee bugtay ee qabyaaladda u socotay ee taliska la shaqaynaysay cadhadoodiibaa indhaha xidhay dhagahooga xidhay waxaan leenahay kuwaas mowtuu biqaydikum kuwaasaa shacabka reer Jabuuti idinka digayaa ilaahayna waa fashiliyey wassalaamu calaykum waraxmatu